hayo dadku way baahan yihiin haday daba qoodhigan dhareegsan yihiin amanku barareen ee caloosha hortaalo dad baa baahi haysa dad baan dabshidan dad baa maanta rubac bariiska ilmahooda u gada karin haddii macaawin loo geeyay oo walaalahayn maxaa weeytood ee maaragtay muudisho laga soo raray diyaarad ee la keenay maxaa loo celiyay maxay u celiyeen dani iyo dadkiisa dani waa ciilan yahay dani waa soo faashilan yahay dani shalay caasumadaynii nuurkeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii iyo dowladdaynii u dumiyay shalay ciilkiiana weli haya dani ciilkiiyaa haya laakiin heer budland ma fahmayaan dani wuxuu rabaa heer budland inaysa qaftooda kor u kici wuxuu xabad ku dilo waxay baahi disho waxay cudurro u dhammaadaan wixii oo muxuu haytood taasuu rabaa war heer budland oo dani iska kor qaada war dani wuxuu ku dhaartay aqli ma qabtiina boqol marna waa idin sheegaa dani wuxuu ku dhaarayay inuu budland baabi'iyo oo xataa kuwii damajebaalka asiga dama jadiid iyo aranjaan iyo wixii isla socon jira waa laysku dhacay waa laysku dhaca hadda waa kuwa oo daraaddeed u soo celiyay aranjaan daraaddeed oo u soo celiyay maxaawato dama jadiid oo u soo celiyay diyaaraddii sacdiya ay la socota sacdiya kastuumaan anugu iraahdaa kolay tabe ma garateen marka aduu diyaarad horena way timiday isinkiiyaa hadlayo waxa hadlaya boqor burhaana hadlayo waxaa hadlaya dadkii adigo isbuuc dad badanaa ku dhinteen laakiin hadda saddexaan maqlay anugu laba ciidamada saddex ciidamada dhexdooda ah iyo qof shacaba ayaa dhimatay ma dad inay maalin walba naga dhintaan ma awoodnaa inay baahi juuc iyo jahanabo ilaahay naga haya isugu daradani war dani ma ka quusatiin miya heer budlaana la hadlaya anugu heer budlaana caawi xoogaygu saaran yahay ma garateen waxaan idin leeyahay dani nin aan raxmanaynin waa dani waa nin aan jixinjixaynin dani ha la dhammaado ama yaan la dhammaanin dadkaas uu dabaqoodhiga u yahay iyo kursi oo ku fadhiyo oo xukumo u rabaa intaas wixii dhammaanayo wixii maxaweytood baahi dilayso wixii isdhammaynayo hawshiis ma ah maantay waxaa loo waday maxaweytood raashin diyaaradaa u kacday tii waxaa waday aan u malaynaa abaaraha iyo sacdiye kastuumo diyaarad horena waa tagto diyaaradii hore maaqaan ma la soo celshay tii hore laakiin in la qaabilaan u malaynaa anugu ana hadda diyaaradii hore laakiin tanan anugu aan la socdaa tan ayaan hadda la socdaa kolay tabe marka diyaaraddii way degtay ayadoo hawada ku jirto ma soo degi kartiin ay dheheen alcamuum shidaalan ku kala shubanayna ay dheheen diyaaradda ma ku noqon karno haddana sidii aan shidaal walba ku shubanno soo fool xumo ma ah wiilashii b f f miyaa la yidhaahdaa heer diyaano ayaa maageen inay badbaadiyaan oy dadkaasna soo dhaweeyaan waftiga ahoo alaabta wado raashinkiina ay ummadda masaakiinta ay u qaybiyaan oy siiyaan waa laysku dhacay kuwii eraboorka waardeynaya iyo wiilashii heer diyaano dadkii maxaawato ciidamadaas b f a ayaa isku dhaceen waa lays dilay diyaaraddii meeshii ay ka noqota shidaalkeedii ku shubatay ada lacagaha ka qaadaa la yiri ayadoo wax la xalli karo ayadoo oday isinkii la sugi karo ayadoo odayaalihii iyo muxuwaytood dadkii la sugi karo war dani iska dulqaada billaa caleeg dani dad ma ahan dani waa faaruq bilxaqiiqada runta haddii laysu sheegayo maanta dadkiisiyo haddow raxmad yar leeyahay asiga caloosha iyo adduunyadan iyo maalka adduunka u yaallo ou fiirsanayaaye fiirin maayo maatadayna baabi'ayso ma fiirinaayo maatadayna rubaca bariiska aan gada karin oo miceeshadda cirka ay marayso oo abaarihii dadka ay hayaan oo dadkii maxuu ahaytood wada dhibaataysan baahi in loo dhinto ayaan ka baqayaa baahi in loo dhinto wallaahi billaahi markau maaragtay nin xun oo kuu noqoyo dowlad oo madax oo kuu noqoyo dhibaatadaas ayaad la kulmaysaa dhibaato rabbaani ah oodan ka kici karin oo muxuu weyto dhulka kula gashaad aad helaysaa haddow mid fiican oo maasha allah raxmad ilaahay qalbigiisa ku beera oo ummaddaas u raxmanayo oo muxuu weyto xilka kuu qabtana waad ku naaxaysaa oad ku qurxoonaanaysaa marka dani saddexdii sano iyo siyaadadoo idin haayay heer budlaanow waxau idin kugu daba mariyay soo idin liqaayay oo idin liqaayay bangi walba lacag ha lagu shubo dollar ha laga dhigo ganjeelada ha laga siibto hawshiis maaha qabtaan shilin hayn hawshiis maaha canshuurtii ganjeeladii aa laga siibanayay dadka albaabka ganjeelada oo aaminka ahay ayaa laga siibanaya dhilo barac baabuuraa la saarana taas dowlad miya taas mamo dowladaa waxaa la yidhaha mooryaane mooryaan cadcadeeya waaye dowlad baa
قفت هذا ساعة شهور هينن أو المهد وحول لا أضعي.